magaalada muqdisho gaar ahaan xarunta teendhada efisyoni maanta waxaa si rasmi uga furmay shirka madasha wada tashiga arrimaha doorashooyinka ee dalka waxaa shirka shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble waxaana goobjoog ah madaxweynayaasha galmudug koonfur galbeed hirshabeelle jubbaland puntland iyo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar filish inta uu socdo waxaa shirka diiradda lagu saari doonaa xalka gaarista arrimaha doorashooyinka ee dalka iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-ka sebtembar lagu gaaray magaalada muqdisho ee salka u ahaa arrimaha doorashooyinka waxaa maanta oo sabti ah magaalada muqdisho gaar ahaan afisyoni ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka kaasoo uu shirguddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble shirkaas waxaa ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka banaadir waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii caasumaadaha ee uu diray waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsamila madaxdu way wada hadlayaan insha allah haddii eebba idmana wax alla wixii ku saabsan shirkaasi ee ka soo kordha marka ay soo baxaan boo idinla wadaagi doonaa ilaa laakiin hadda intaan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay madaxdu ay si saraaxad leh u doodayso waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka waxaan markan soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa annaguna rajaynaynaa in shirkaasi uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan dadka soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guud laawe oo inta uusan shirka furmin wax yar ka hor soo gaaray magaalada muqdisho warbaahintana la hadlay ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo sida uu shirkan ku socdo natiijo wanaagsanna laga fili karo sharafta badan ee halkan ku sugan iyo intiina soo dhoweysay guud ahaan waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam waxaan ka mahad celinayaa aniga iyo wafdiga ila socday sida qiimiga badan qadirinta walaal jacaylka iyo weji furaashada ay ku jirto ee halkan nogul magaalada muqdisho ee caasimadda dalka noogula soo dhoweeyey waa ka mahad celinayaa runta aad ayaan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey waxaan leenahay qof kasta ee ka soo qayb gashay iyo qof kasta ee soo ogaysintay ama tale ka geysatay wanaagaad samaysay ilaahay ka abaalmariyaan leehay aad iyo aad aanan ugu faraxnay qaabka noola soo dhoweeyey ujeeddada safarkayna ra-iisul wasaaraha dalka ayaa casuumaad noo soo diray waxaana rabnaa inaan ka qayb galno haddii ilaahay raalli ka noqdo shirka wadatashiga qaranka ee arrimanka doorashooyinka waxaana rajaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo inay walax ummadda soomaaliyeed ay ku faraxdo mustaqbalkana ay u aydo inay ka soo baxaan haddii ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu